مناسبة دنيا هيد من مزورين تحس بقى محافظ كا كلمية قبل كتقرر أي كسر دوين ين شن ورروكم جوبي دلدة سهن وكدي سن مقالة برعاء مناسبة دنيا أي كسر قيب قرين مزورين تحس بقى محافظ كا كلمية قبل كتقرر دن يرو هوان إيه مرت شرف قرين أي واحد شر حيس وواحد كدور بدين يحس بقى محافظ كا كلمية كبيران قار كم جا دن يرو ذا كم جودي دلدة سهن وحنا هذا لدودي كم ده حس بقى waxaan soo saaray nabliicda xisbiga anagoo ugu deeqayna cod marka xisbiga kulmiye xisbi guuldarro laga baqay maaha waxa laali wax guuldarro laga baqay ma jirto codku ku soo baxay axmed siwaayo laba laabkii ugu soo baxayna insha Allah taala waxaan ka ku dooranay barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye u soo bandhigay bulshada ee uu doorayay inuu ku hoggaamiyo warmiyeenu cid u fidanahay warmiyeenu cid u fidanahay سو كمية دوران ماينو سمعت كأن هرمانين ودن يو قوسان كلانا sidoo kale waxa ay kalmado soo dhaweyn ku qaabilay dhalinyarada in qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga muhaafidka ay kulmiye gobolka Togdheer dalada dalsan oo runtii ah dalad qiimo badan leh dhalinyaradii hoggaaminaysay ama ururadan ku soo biiray ee ku midoobay dalada runtii aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii farxad bay noo tahay dhalinyaradan aadka u quruxda badan ee madasha soo camirtay ee haldoorkii iyo xooggii Togdheer ah ee taageerada ballaaran u muujiyay xisbiga kulmiye waayo shan urur oo dhalinyaro ah oo gobolka Togdheer ah oo dalal wada samaystay runtii waxay ka mid tahay guulaha uu kulmiye gaaray cidda xisbiyadu ku faanaan waxa weeyaan dhalinyarada xuduuddiinna iyo xooggiina waxaad ku taageertaan oo ku caawisaan soo kulmiye maaha runtii waa guul guushii kulmiye waxaa xaqiijiyey dalada dalsan ee dhalinyarada faraha badan ee caawa ku soo biiray xisbiga kulmiye marka labaad xisbigan kulmiye waxa uu ka kooban yahay dhammaan darafyada Soomaalilan cid kastoo Soomaalilan way ka muuqataa waxaan leeyahay xisbiga wadani haddaa haysataan dhalinyarada quruxda iyo qaadaha badan oo kale marunbaa haysan lahaydeen sida iyadaasoo golayaasha keeni lahaydeen xaq xagashada naga daayo waynu kala badin lahayn farxad weyn bay noo tahay maalin walba dhalinyaro aad iyo aad u badani inay xisbiga kulmiye cududooda iyo caqligooda labadaba ay ku soo biiriyaan ka badan kun qof ka kooban dalladani inay maanta cududooda iyo taageeradooda iyo caqligooda iyo awooddoodaba isla garab taagaan xisbiga kulmiye ياسر عبد الله كان تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مجال هذا برعو